shirkan jiraayay ee si wadajir u qabteen wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yiriiso iyo wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Awukar Islo Ducaale ayaa waxa ay kaga hadleen baaris hordhac oo ka soo baxday mashaqadii ka dhacday isgooyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14ka bishan. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yiriiso oo madashii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay tirakoob ay soo sameeyeen laamaha amniga kaa oo ku aadan tiradii dadkii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay weerarkii ka dhacay isgooyska Soobe. Saddexdaasi tallaabo waxaa dhinac socday in taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelinta xogta inta qof ee ku geeriyootay kuwa ku dhaawacmay iyo hantida burburtay, taasi oo fure u noqonaysa sidii dadka dibanayaasha gargaar degdeg ah loo gaarsiiyo, sidoo kalena xusuustaas aysan sahal unaga baxin. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhalinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaa in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaas ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka laysu geeyo dhaawacii dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sida waxaa la xaqiijiyey inay jeeriyoodeen 3 guud ahaan dhaawaca isbitaalada la seexiyey waxay gaarayeen 228, waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaalada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan 27 qof oo dhaawacyada. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska ehladooda ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgooyska Soobe iyadoo loo bixiyey isgooyska 14 Oktoobar, taasi waan ku xusuusan doonaa dadka aan weynay dhibkaasi. Dhanka kale, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Awukar Islow Ducaale ayaa dhankiisa sheegay in laamaha amniga ay wadaan baaritaano ku aadan weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay isgooyska Soobe, dad loo soo qabtay oo ku jira xabsiyada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeedkan waxaanu aqrin doonaa wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaan rabaa fursadda aan ku faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay-adaha amniga ee maalmaha ka shaqeynaya in dad loo xiray ay dad u xiran yihiin oo looga xog ahayno dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaallo ay wax kaga qabanayso qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhaca caasimada Muqdisho. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli ciidamada ay wadooyinka intooda badan ay ka sameeyaan baaritaano adag. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga ee SRTV, magaalada Muqdisho.